garaad maxay baad u taqalna adigu nabadan iyo horumarkan iyo umadan ku wada nool gobolkan ma waxaad noogu tirinaysaa inay dulinimo iyo xayawaanimo iyo daciifnimo naga tahay ma waxaad door bidaysaa oo adig kula qurux badan inaanu 700 oo ila la dilo jigjigana u qaxno waxaan rabaa kaliya inaan ku sheego garaad anaa ku ixtiraamaya mar iyo labaaba iyo saddexba reerka iyo bay'adda aad ka tahay garaadka iyo dhulkan aad maanta rabta inaad ka taliso ee reer awdal dadka iyo dalkuba dhaqan ahaan u kala duwan yahay wasiir hore siyaasi maxamed jaamac abgal oo shir jiray ku qabtay magaalada buurame ee xarunta gobolka awdal ayaa waxa ugu horeen buu ka hadlay isla markaana isdul taagay xaaladda guud ee deegaanada gobolka awdal isagoona fariin u diray madaxweynaha Soomaaliland lix sanadood reer awdal waxa isku haystaan madaxweyne loo noqo iyo ma iska taga adaa fursadan bixiyey haadiya waraaba inuu awdal cuno iminkana markay 20 maalmood joogeen xubnihii wasiirada soo diratay haddaa ku soo gabagabaysayn adiga iyagii Jibriil Yuulis maana la jiray ha hadlaan day taladii noqotay waa tiil ascaanood ee dadkaas odayaal ka hadliya gidaarka ay istaagaan waxaan qabaa saasayn u soo taagnay 25 sano Soomaaliland maamulka liita maamulkaaga oo Soomaaliland waad kala dirtay maalintaynu hargeysa wada fadhinay lascaalood howlo ka bilaabmeen waxaanu ku qayli jirnay oo isku goobaabin jirnay maxamuud garaad iyo faarax garaad ma wada hadli karaan waa col ma jeerteen baa xagga shaka xigo dhagar iyo dhiig baa ka dhexaysa haddaa dariiqii qaatay 20 maalmood golahaagii wasiirada halka joogay saddexda ahaa haddaa ku gabagabaysayn ciisa galbeed ka xigo ismaarkan samaroo gudihiisa colaad iyo xumaan ka dhexaysa waxma noqon karaan war waa dariiqii dariiqii lascaalood weeye haddaan la abaari karin oo aan la waajihi karayn xaaladkay xumaantii hawshu taallo haddaan tabashada awdal hoos loo eegin madaxweyne dalkaada fasaxay garaadnu wax ma yeelin ugaas wax ma yeelin awdal istaadi aan lagu dawakhin reeraha isqabsadii aan lagu dawakhin adaa fasaxay waxaan talada u dambaysay ku siin lahaa madaxweyne Muuse Bixow halkan madaxweyne loo noqon baalgaalay oqtadii xumaan ma jirto waxba yaa reerahan jaarka ayaa wada dhashay ee kala qabay ee eelka weligood ahaanaya yaan la isku dirdirin war dalkii adaa kala diray haddaanad abaari karayn boogtii inaad yeero waa dhaawactani soomaalidu waa dhaawac gacantaaday ku dhaawacantay adaa ku faari jiray anaa u soo dhintay oo jihad u soo galay howlo soo galay wax badan baa ka runa laakiin maanta gacantaada ku dhaawacantay yaana gacantaada ku burburin waxaan kugula talinayaa aanu odhahdayda waan iska odhanayaa waa arrinta hadhay dhakhtar geyni inta hadhay dhakhtar aan geyno doorashooyinku loo qabo waxay taa ka dambeyn adeer allahumma ballaqtu reerana isnicmaayaan adaa tegi sifo xumaanad ku tegi doontaa sidaasi si lamida siyaasi maxamed jaamac abgal ayaa sidoo kale waxa uu la hadlay qurbajoogta kasoo jeeda deegaanada gobolka awdal isla markaana aaminsan mabda'a awdal state walaalahayga kale ee awdal state wiilal iyo gabdhaba waxaan qirayaa inaad tiin oo aan ka murmi karin inaad tiin dadkii dhulkan lahaa inaad idinku jiraan dad badan oo aqoon badan leh inay idinku jiraan dad waayo arrimo badan leh waxaynu isku haynaa un sidee horumarkeennii wanaageen nabaddeennii dalkeennu ku jiraa walaalayaal waxaa ku talinaysaan oo aan annaguna ka soo horjeednaa inaynu ka tagno dalkeen iyo dadkana xodaleena inaynu qabaalo tagno Soomaali weyn oo uga tagna dadkeennii hal reer oo isaqlira weliba 3 jilib oo ka mid a ood xukuumaddan iyo maamulkeeda faraha inta badan kula jira waxaa door bidan inaan tagna Soomaali weyn waa runi meeday tee Soomaali weyn yaa jooga Soomaali weyn waxaa joogta raxa weyn waxaa jooga jareer weyn waxaa jooga dir weyn oo kuwana ku jiraan ka baxsanayna waxaa jira daarood weyn waxaa jira hawiyo weyn waxaa jooga gabooyo weyn waxaa jira shaashi iyo reero kale oo kumaan kuma badan qodhaa iyo xerada xalinta waa ma waxa lagu talinaysaan intaanu 3 jilib ka yaacno oo dalkayga u tagno inaanu raxaweyn iyo jareer weyn dal wax ka qaadi karayno anig ila maaha runna ma aha hadday xaq reer runa idinka tahay ood horumarkan iyo dareenkan lagu jiriyo dadkaa doonaysaan idinka runtahay hargeysa ka haleya dadkani waa dad wanaagsan waa dad jaar fiican waa dad saaxiib fiican waa dad siday wax u doorteen ayna ugu suuragelin waa dad hogaan u baahan wey barnaamijkeena soo dega hoteelka weyne hargeysa soo dega barnaamijkeena waa idin dooranaya no doubt cid horkacday hogaan bay u baahan yihiin iyagii baa degdegay waxa u soo dagaalamay bay leeyihiin way isdadeeyaan
وركاله أو حطين هدولين كورين وحقق هذا كرنا وشارنا هولي إلا يوم القيامة نسق شوينا إلا في صورتي يعطوا قاسين وحضرنا وضد ونكسن وضد مساكينا وضد الحكومة كلا وضد الحكومة كلا وروحي وكخل خل بوكيت شلاك عليه هرك عدي حطين وحدولين تبى دنا عشورة قادنا ودوي كل سنة very simple صواب أي نور إنه حمر بنتي لا يسوى الوين بنك تلو حس إمام مقتانك تود داسان كقبائل إن أدل خيادات كلها دهين أظهر مركي سكف فكرة إنسان شكي كم تجرو عقدنا كما قبل إن لو كتود نحرمها لكن تفراد يو إلا سلتر يو أكيد ما تلام عقد على كما قبل أنت عزوك لي أتكم وصل كوبين شركة جرا إذا محمد جامع بقالو كوكب تم قال دبور مسجد وكلا وح ولا حد لي إن كرات كحله كرات أنا احترامي يا بقول كيف بقول أديك يا خير كأدقرات كوت هايبا ما أنت بوري مو واحد شوقة برشلة أدقرات كوت هاي نوع كستو كم إذا ير يوين حوين يرقبا قرات دت كاسي وحيقولوا ليه سيد كبنات بيجي دل دل كان ليه أقولوا ليهين ما جريات هاي وحل جو ولا لك تاوح سكولة نظيفة وحل وذا عبلا بيا نظيفة وحل جو أمورا أمور شكو مشا عسبتال نظيفة أن ما حميد كفانيه وامي دقه سوماليه ما لي بهلكين بدي جرتو ان لو اوررو ولدقه سوماليه ان لشويد اما هلكي دوكد او خولو لغيو غراد معيب بادو تقالنا ادغو نبدل اي هورمركن اي امدن كو ودا نول غوبلكن ما واحد نوغو تيرنيسا ان دولنيمه اي حيوانيمه اي ضعيفنيمه نغت ما واحد دور بيديسا او ادي كره قرخ بدل ان لو تدو بقلو الى لديلو جيجيغنا وقحنو وحن شباكني أنا أقول شجرات أنا أقول احترامي يا مري الله بابي صدحوا يعني خيرك يبي أدى أد كت هاي جراتك يدل خن أد ما تربط إن أد كت هاي سئر يا أوضل دتك يدل خو ولد قرهانو كل الدنيا وحن كعود سنة يا لوك تعرضوا كطلاب صو إسكت ده لوك هن يا أوضل الدوري صو إلى الله غاج صو تا أدي جراتي تسمع كورين كبدر إن قبل حيسو أقول احترامي أدي خيرك تكسر وطالي الصباح هذا الكاسياسي محمد جامع أبقال يا كوسو بيغم يا إذا مدينك وقدم بيا كوسو قناعي المقالة دابور محونا كتر سنقلا وزيرة سمركان كاسو جيدا ديقانا دا قبل كاوضل وعمران حسين آدن وركة تلفيشن كأمم تي في بورما ما شاء الله سودو هذا لجان قاد شركة التلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالهين وقوشي وإشا بلكتيدا انتو سوقو لنايو هذا البقم هاجر اللي إيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو وراركا عيارها إيو أونلاين جيمزكا هادبا محمل صوغ الشقور جاجا حفيز كاجا إيو جوب تاعد الشقو فضلا نجلسو حديد نمبركا جابن 121